madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa munaasabad uu ku qabtay madaxtooyada qaranka waxa uu warqadaha aqoonsiga kaga gudoomay danjiraha cusub ee boqortooyada Sweden ay u soo magacaawday Soomaaliya mudane Per Lindgren danjiraha boqortooyada Sweden mudane Per Lindgren ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya la wadaagay fariin iyo salaan uu uga siday boqorka Sweden Karl Geste Kastaf oo soo bandhigay dadaalka uu ku bixin doono adkeynta xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal madaxweyne maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo iyo danjire Lindgren ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Sweden kaasi oo ku dhisan wax wada qabsi is-ixtiraam si loo adkeeyo iskaashiga dhinacyada amniga gargaarka bini'aadamnimada dhaqaalaha maalgashiga horumarinta iyo arrimaha bulshada afhayeenka madaxtooyada qaranka cabdirashiid maxamed xaashi ayaa warbaahinta u faahfaahiyay kulankan dhexmaray madaxweyne farmaajo iyo danjire Lindgren assalaamu calaykum maanta oo ay taariikhdu tahay 14ka bisha 9aad sanadka 2022 waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka gudoomay safiirka cusub ee boqortooyada Sweden ay u soo magacaawday Soomaaliya mudane Per Lindgren ugu horeynba danjiraha cusub waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda soo gaarsiiyay dhambaal iyo salaan uu ka wado boqorka dalka Sweden isagoo ka mahad celiyay soo dhaweynta diiran ee uu kala kulmay shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa sidoo kale uu danjiruhu soo bandhigay qorshayaashiisa ku aadan sidii uu horumarin lahaa isla markaana u dardargelin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo kan iskaashi ee ka dhexeeya labada dal madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa dhankiisa ugu horeynba ugu hambalyeeyay danjiraha cusub xilkan loo igmaday isagoo u ballan qaaday in shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku garab istaagayaan hawlaha loo igmaday ee diblomaasiyadeed waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu la wadaagay danjiraha cusub horumarka ay shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka xaqiijiyeen dhinaca dib u dhiska dowladnimada horumarka lagu sameeyay dhinaca dhaqaalaha iyo amniga iyo la dagaalanka argagixisada iyo musuqmaasuqa iyo arrimaha doorashooyinka oo uu tilmaamay madaxweynaha jamhuuriyaddu inay marayaan meel wanaagsan cumar guxurbaynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya